inaadan maxaa kaluu kaliya wax miyaad sidaa sidaa rito waxa weey haahey taa horena la shukru cala waajib ahayd waajib allahum ban gudanayo isaaraa oo hooyooyinka aad arkay saaban xureenaya guriga maantana dawoon shaqo tagay marka waajibkaygu gutay oo kaluun baad dooratay kaluun kaasan ka doortay oo ilaadan maamulka aad xaq u lahayd dawladda bayna halka qabsataabay ahaydo afka qabsato dunida bal ashuurta baadiga lagu dhiibay miyad walaanta oo adan haddii nimanka dawladda wada doolano anagu waxaanu deegaanka qodayaashii deegaankana ka mid baana waxaa nagu tiraahdeen shidaal baa la qodaya shidaalkii iyo ceel qulo aa soo saarteenna ma aragno afkiisii aa banaysan kaasaan qodayna waddankii adigu noo daaqsinay cagaf baa gelisay maxaa horta annaga noo dhafa markaa dhirtiina dhammaysaan ceelna aydna weli la tusin maxaa annaga noo balloon warrama oo ilaa waa laysu warramaay annagu haddaanu ka soconno dadka horumarka doonaya waddanka dadka doonaya waddanka in wax laga soo saaro dadka doonaya in wax loo qabto dadka doonaya in waddankeenna la horumariyo waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dalkeenna horumarino inaanu wax idiin qabanno in maanta adhigan xoolahan iska baxay imise abaarood baa dalkeenna soo maray haddaan ku weydiiyo waxaa soo maray dheeliya waxaa soo maray dheecaansato waxaa soo maray jiitana waxaa soo maray dabadheer waxaa soo dhmatay dooryaanle waxaa soo maray duumaale waxaa soo dhan wax kumaynaan qaadan waa casharo laynoo dhigay sidii unbaynu maantana ahaanaynaa haddaynu mar gosha hooyo waa laga kuraagoodirkay tahay annagu waxaanu doonnaa inaanu dhaamo waaweyn idin xilno inaanu batroolka soo saarno inaanu cumarka halkaasi socdo u yeedhno waa cumarow inaanu kaa u yeedhno inaanu hawsha isku dibarindo inaanu batroolka soo saarno dhirtana maxay kuu tahay ilaahay xataa waqtiyaagaasi ka taagnay aan war kuu sheego annaga horta nolosh baanu ku nooleyn inta wax yagii eeg dadka waxaa la yidhahdaa war ma diibadaasaan hayaaye taa yar inoogu bedela haddaad tii yaraydeen haysina naga tuurtaan tu kalena aydinaanna tusin annagu horta marka ugu horeysa inta baadrool la gaadhayo marka dhirtiyadii adhigayagi dhammaadaan maxaa noogu talagashay waxaanu idinku talagalay waddankeenna waad ogtahay maanta oo seerayaal baa ka jira xoolihii waa laga ootay dhulkay cuni lahaayeen abaaruna way ku bateen marka waxa weeye intii ay xooluhu maran balahaayeen iminka waaba sii dirqiye si aan nolosha nolol dhex eeg caalamku wuxuu soo maraa iminka carabtana adka batroolka qoday soo maadareg markii hore xoolay lahayd way ka baxeen dabeetana marka ay xiyo dubteen shimbiraha iyo quraanjada ayaa batroolka loo qoday inagu weli waxa waxaan inoogu wacan wankii barida weynaa baynu daba socnaa iyo geedkii hadhka lahaa markaynu waxan haddii laakiin si iminka la waayo qof le batroolka raalli buu kahan laa nimka dabcada soo butaacle markaas si aanay xooluhu u maran meel dhexana aynaan ugu dhicin labada nololood aynu u kala boodna baanu leenaha oo batroolka hala soo saaro dhirta hala cagafooshada halka hala soo dhirto waa yahay horta bal anagu dadkayga maxaan u sheegna waxay u sheegaysaa wax qabad buura ah wax qabad buura ah oo toosa oo bilaabmay haye waddankeenna batrool baa laga baadhaya meelo badan waa laga waayaya haye laga wada waayi maayo ee qaar baa lagahataa dhirtana dhamaysan xooluna dhammaadan hadhowna laga waayona yaanu qabsanaa waxaa qabsanaysa taa looma baahna anagaba taas waa noo sharaf daro waa run waa nagu aqoon daro ma la helaya waa la helaya inta ka horeysa inta ka horeysa nala shaqeeya oo waxaanu anagu midaan idinka codsanayna waa si wanaagsan acuud billah waxaa dabaleel dhacaya batrool maaha waa batroolka hortiisii mid baanu idinka codsanayna haye inta batroolka ceelka aa helaysaane batrool ka soo saaraysaan wadooyinka badan naga daaya batroolka dariiqii u baahan yahay loo maro waddada iminka marka laga soo iminka baabaldhi waxay imanaya gawaadhi waaweyn ya gawaadhi waaweyn baa imanaysa iminka gawaadhi baa gawaadhi waaweyn baa imanaysa halkanay dubo ku garaacaysaa
sida la wada ogyahay macal ragga xiliyo dheeraanayaan oo dumar ka wado waxay ismayo adiga waxaan san ku hadalay de anaga ku hadalay taa maya waba sida uu sheegaysa laakiin nimca ka dambaysa xoolahan goobtan ba lagu maali maayo laan qofta mana raacay muraad ba laga raaci doona qof geedka soo waxaan u dhidoonaa kamarad patroolka iyo xoolaha iyo nolosha iyo dadka iyo bilyaadanka iyo horumarka iyo iskuulada iyo qablashada anuu mudan qablana ilaan patroolka jirina nala waalayaa baan qablana hayo dabaad hadii patroolka si la soo saaray walaalay waxaan ku codsayna qoladina patroolka wadaay een sirfiyada naga daayay fara badan ceelka hele ilaa in baan meelaha ceel biyood maaha sidan ceel yar inta lagu leefgooyo biya maaha waa patrool wuxuu baahan yahay dariiq ilaa halkan ilaa doolo la isku xiro ilaa halkan ilaa xeeb baa loo dhaadhicinaya 8400 waa isku xiqdeen wax ma idin sheega ah bal loo sheegadeen aduu waxa ka socotaa de waxa ka socdaa dhan walba loo baa urada bulshada ay tahay mise waxa taa patrool ka taa wacyi geli patrool ka taa inala socda patroolka ma doonayo dadku saw ka balnahay inuu gaari lahayn waa si walaacsan waxaanu ka banahayna waxa loo ka banaya ummada Soomaaliland astaanta dalkoodu waa ari iyo geel iyo lo iyo awr iyo dibi iyo wan oo wankii orkiga ku faano italkoodu yara intaynaan wada islaan wuxuu arintaagi in nimcadan inuu aasan iyo patroolka inaan qodno ayaan ku taajiro ayaan ku taajiro oo loo shabintay bidaartaas aad laga soo saaray iyo kambaniyada inoo soo saarayna muwaadin ilaa shugood aday kugu waajibtay aday kugu waajibtay muwaadin ilaa shugood iyo amaan ku dantaaday dantaada yahay waa dhawaan walani waa dhawaan walani warreefkii dhamaan wax yarba ka sii hadhay inta nolosha kale u dhamaan ilaa weynu israacaynaa wax loo baahan yahay dhulka nimcada ku aasan la qodo nolosha kale u boodada haa waa ruwaye way waa sidaas ay nootahay saas aan u dardaara ka waxa ay isku xiqdeen waa si walaal walaal hadlaya bal dadka iyagii yalla hadal nolosha jiirina dhabriiska bariiska bilad baa laydu ku soo sirday qarkaha ku dhufanayo daadan mid kale ku sheegay dadka waxa loo sheegay in diyaarad uu sahaminaya dee waa kuwa nabartay aynaadeer diyaarad sidaa dhirta dusheeda u maraysoo ka guraysa caleenta anigu qoryaan sitay maalin aan ariga la joogin markan diyaaradda arkay la waa nolol si sheegay diyaaradda yada inay sahaminayso ayaan qariyay qori dee waa la qariyay dee haynaadeer qoryaan arkay waka kowdi hadaba la soo baxaysa bal marka dambe wax la helay ayay ahayd iyadana in dadkii wacyigelin la dhex karo wax loo sheego oo la yiraahdo wax iyaga naga wacyigelisan idinku ariga iyaga awrtiya naga wacyigelisan anagu awrtiyada ariga yar doonayna ama waxna tusa yaa war aad yar war soo tusilin doonay wala tusa way war inta ariga wada yaraad wada loo haad waa sidaas aan loo kaga baxayna hadii aan qoladaydii xagal Yeah.